madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa booqashay sharafeed wuxuu ugu tegay sheekh cabdirashiid cali suufi masaajidka iimaamka uu ka yahay ee ku yaalla magaalada dooxa ee dalka qatar. sheekh cabdirashiid ayaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxayna la tukadeen salaadda maqrib iyagoo iska xog waraystay xaaladda dalku uu marayo iyo halka ay xukuumadda soomaaliya hiigsanayso sannadaha soo socda. sheekh cabdirashiid ayaa madasha ka soo jeediyey fariin qiimo badan iyo dardaaran, isagoona bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay qabsadaan xadhigga alle. waxaa halkan aan joogaa galabta addooxa masjidkaygii, masjid Anas ibni Malik, ku magacdheera masjid Suuqul Khudra, iyadoo uu nagu sharfay madaxweynaha Soomaaliya Mr. Cabdullaahi Farmaajo baraka allahu fiih, oo sharaf gaara ay ii tahay xaqiiqatan inuu masjidkaygii soo doortay, iyadoo masaajidada waddankani aada u fara badan yihiin. marka arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxnay, waana ku soo dhoweynaynaa. waxaan rajaynaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala in ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khayr waafajiyo waddanka, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu il naxariis leh waddankeenna ilaahay uu ku daymoodo, dhibaatada iyo colaadda iyo rafaadka iyo abaarta ilaahay inuu ka dulqaado. haddii masaajidkaas aanu joogno, weligeen ku ducaynayna ducadiina sidii un baan u wadaynaa insha allahu tacaala. aad iyo aadna waan u faraxsannahay galabta ma aragtay booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado. xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla nacday, isku nacday wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan. waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. masaajidda waaweyn baa jira halkan, ma garatay, laakiin waxaa masaajidkaagu doortay, masaajidkaagu doortay baa la yidhi. marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. ilaahayna waxaan ka baraynaa insha allahu tacaala, uga baraynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in ilaahay subxaanahu watacaala maxabadan iyo muwaafaqadan ilaahay siiyey, ummadda u siiyey, in ilaahay subxaanahu watacaala ugu daro tawfiiq ilaahay subxaanahu watacaala. saasaan ka rajaynaynaa. meelna haddii kulli masaajid baan joognaa oo iyo cumuuman muminkii wasiye iyo dardaaranna waa lagama maarmaan. waxa aan u dardaarmayaa ummadda soomaaliyeed caamatan, ummatan muslimiin jamiican, liibaan iyo guul waxa uu nagu gaarayaa ilaahay uu xiriir lala yeesho. haddii rabbigeen xidhiirka aan u goyno, haddii adduunkan ilaahay baa xukuma, adduunka iyo aakhirada labadaba ilaahay baa iskale, ilaahayna hal dariiq keliya uu buu liibaanta noogu sheegay, qad aflaxa almu'minuun, halkaa waxaa ku baxay kayru lmu'miniin. marka inaan ilaahay ku xidhanno, oon ilaahay rumayno subxaanahu jala jalaalu, oo daacada ilaahay aan ku dadaalno, waddankana ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa, maadaama ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku yani daaqay oo inaan insha allah idinkuna aad ku dadaashaan, waaba dadaalaysaan intii tabartiina aad dadaashaan in ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisi iyo kalgacaylkiisi iyo daacadiisi iyo kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala ummadda lagu xukumo oo dariiqaas aanu marno, waan rajaynaynaa insha allahu tacaala. dee wasiyada iyo dardaarankaaba aan soomaali u dardaarmayaa meel kasta ay joogaan, in ilaahay jala jalaalu aan ku xidhanno. booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sharfeen sheekh cabdirashiid cali suufi ayaa muujinaysa doorka weyn ee culimmada soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada. sheekh cabdirashiid ayaa waxa uu caan ku yahay codka uu hibada eebba u siiyey, wuxuuna ka mid yahay culimmada loogu jecel yahay codkooda guud ahaanba dalalka Islaamka. Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.